سير معانا واكلنا بين عمر محمود ونوتي الصبح كامل يلا احنا بدل الكرو ما شاء الله ثانك يو صاحب سوروو كسوروو بورتلا تجينا معدوينا تجينا برتا دايرا تجينا برصالحا تجينا البا تجينا فليحا تجينا ما الان تجينا انت يا بسم الله الرحمن الرحيم magalada garow ku soo dhaweeyay ee fanaaninta naqaaliga Sharma iyo maslax Mideeye ee waxa ay u warami doonaan TV-ga dawladda waxaana ay u warami doonaan socdaalkooda ku aadan soo gaadhida magalada garow ee barayaasha Mideeye soo dhaweeyay Sharma aad baan u dhawaa horta aad waxaan ku faraxsanahay inaan halkayga joogo weliba qasatan ahaan maamulkayga aan adduunka ugu jeclaa meesha layga beeray meesha ka timid ee aabbahay baan joogaa aad waxaan ugu sii faraxsanahay maanta in badan aan xijeenayay anoo aan fan ahaanoo Puntland joogo inaan kasoo muuqdo TV-ga Puntland TV maantana aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddayda lama soo koobi karo in aan kasoo muuqdo TV-ga Puntland. Iyadoo ay tahay Garoowe iyo Puntland oo dhan magaalooyinkaagii iyo deegaankaagii oo aadan u baahnayn in laga hor imaado lagu soo dhaweeyo nin walba gurigiisa dee laguma soo dhaweeyo. Haddana Sharma, socdaalkaagu maxaa uu ku aadan yahay? Horta aniga aya maslax socdaalkeena wuxuu ku aadan yahay reer Puntland. Waxaa waaye anagu youtuberna waa lahay, youtuberna waa leenahay. Xaqiiqda markii laga hadlo horta fankeena kuma soo koobna maamulka aan kasoo jeedno. Horta maslax waxa uu kasoo jeedaa Jabuuti, anna waxaan kasoo jeedaa maamul ahaan marki la dhaho Puntland oo wiil Puntland ahay. Xaqiiqda markii laga hadlo waxaa waaye cidna uma ihi marti wiil harti. Waxaa waaye haddii aan joogo Puntland haddii iska caddahay oo maalin maxamedna qabiil loo fahmin hadda brogaraamka kusoo baxnaa wuxuu yahay maamul goboleedyadoo dhan inaan isku barno. Ahaata Puntland, ahaata Galmudug, ahaata Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, qorsheena wuxuu yahay ugu weyn in aan maamulada Soomaaliyeed oo dhan isku soo marno maadaama ay joogaan faniskeena, asxaabteena, walaalaheena, dhalinyaradeena, dhiigga Soomaaliyeed. Laakiin waxaan ka bilaabeynaa insha allah hadda oo aan ku sugannahay Puntland, khaasatan Garoowe. Waxaa inoogu xigi doonta insha allah maslaxa noo sheegaya. waxaa kamid ah kuwa la iga beeray Puntland barta la iga keenay Puntland waanu baaqayaa reer aabbahay ku dheaha u bixin bogaanka la socdaa waanu baaqayaa reer aabbahay ku dheaha u bixin bogaanka la socdaa iga badan Puntland wallaahi inaga badan Puntland bilaahi waanu dhiman Puntland oo talaahi boqortooyadeenii Puntland yaa wax ka bedeli kara horta wallahi waxa waaye horta aad u faraxsanahay aniga oo dhulkaygii hooyo jooga baan in badan ku rajayn jiray inaan dhulka Soomaaliya soo dabaro aan gobol gobol iyo degmo u aado. Horta waan ku faraxsanahay inteeda ugu badan hadda waa fuliyey maantana alxamdulillah alxamdulillah waxa waaye dad badan aan dhaamama dhulnimo waxaa dhulmareen oo dhul badan basay. Horta ani Sharma waxa ku heshiinaa adii sheegaya dadka badan waxay isweydiiyaan maslax iyo Sharma waxay ku heshiiyaan horta inagu dhalinyar baynu nahay wax aan mar walba u soconnaa inaan waa dhalinyarta inaan mideyno inaynu ka dhex saarno afaaraha qabiilka inaynu ka dhex saarno afaaraha siyaasadda in aynu isku keenno ummadda la kala xidhay ee xuduudada loo kala yeeshay ee dhalinyarta ah ee qalbigoodu nadiif yahay inaynu aan mar walba anagu aan dhaano waryaada walaalaanahay in aynu madadaalino in aynu ka saarno qalbigooda xumaanta lagu shubayo iyo qabyaalada lagu shubayo horta mar walba horta anagu daalimayno waxa waaye qaar baa nagu soo weerari doona isu keendiri doona qaar baa qabiil nagu soo weerari doona qaar baa wajideena oo macnihii iyagu jecel cunsurnimada iyo macnihii xumaanta jecel waxyaalada ma qaadi karaa ma qaadi karaa laga reebo rabbi subxaana wa tacaala imilka almuutka marka hal qof iyo laba maaha dad badan ayaa jira macnihii waxaas jecel laakiin anagu waxaan leenahay ka joogsanaynaa dalalka ka socda social media waxaas ay horta waxaas waxa weeye waxa ku jiraan waaye fanaanno wale si aad dii laga calayno waxa ku jira ma ay saas ma waxa qabada marka qofku magac leeyahay dalalkii maraya hadda ma qabada horta dayal social media YouTube-kaas aan leeyahay aniga subscribe wuxuu marayaa 3 iyo 4 iyo 20 kun
Yeah.